geeridi naxdinta lahayd ee ku timi inankii Cabdi Naasir Muuse Dahabli ee magaalada Muqdisho sida foosha xun ee xamarnimada loogu dilay kaasoo aan oran karayno waa Jamaal Khashoggi tagay ee Soomaalida sidii ninkii Turkiga lagu qashay ee saxafiga ahaado kale ayaa ninkii magaalada Muqdisho lagu qashay. Marka ugu horeysa waxaan tacsi u dirayaa qoyskii iyo qaraabadii aabihii iyo hooyadii iyo ooridiisii iyo ubadkii uu ka tagay marxuumkaasi iyo guud ahaan ummadda reer Soomaaliyeen waxaan leeyahay dhammaanteen bay ilaahay samariyay maalahay naga siiyo. Marka xiga geerida foosha xun ee jariimada ah waxa weeyaan marka laga hadlayo sharciga dambi caalami ah. Dambiga caalamigiina xuduud gaar ah oo lagu qaadi karo ma leh, xilli gaar oo la qaadana ma leh, meel kasta oo adduunyada dambiga maxkamadiisa waa lagu qaadi karaa, xilli kastana waa la soo oogi karaa. Waxa la yidhaahdaa international criminal, waa dambi caalami ah, xeerarka caalamiga ah international law-gaana qoraya. Waxaan u soo jeedinayaa dhammaan jaaliyadaha reer Soomaaliyeed ee ku kala nool adduunyada dacaladeed oo dhan inay dacwad ka soo oogaan waddamada ay joogaan, haddii ay tahay Ameerika iyo haddii ay tahay Yurub iyo haddii ay tahay Australia iyo haddii ay tahay Afrika iyo haddii ay tahay Eeshiya iyo meel kasta oo uu ka taagan yahay calan lagu daneeyo xuquuqda bini'aadamka, waa in dacwad caalami la soo oogaa oo kiiska ku saabsan. Waayo dowladda Muqdisho ee falkaa ku raacni ka dhacay meesha ay tidhaa naga maamula laguma qarsoonaan karo, siday u dhaqantay baan lagu kalsoonaan karin, siday u maamushay baan lagu kalsoonaan karin, siday u hadashay baan lagu kalsoonaan karin. Cadaalad lama taqaano, cadaalada ka filmayno adduunyada oo dhan waan kiiska lagu qaadaa. Marka xiga inamada shaqaalaha ee Iranka la mid ah ee iyana xidxilan waxaan adduunyada ogeysiinaynaa inay la mid yihiin inankaa la qashay xaaladooda nabadgelyo ee badqabka jireed iyo maskaxeedna adduunyadu ay ka warhayso. Jaaliyadaha reer Soomaaliyeed iyo xukuumaddana waxaan u soo jeedinayaa in inamada warkooda dunida oo dhan la gaadhsiiyo si loo badbaadiyo, waayo inamadaas waxay u baahan yihiin badbaado. Intaa haddaan marxuumka ku dhaafo, ma aha qofkii koowaad ee reer Soomaaliyeed ee madaxa ee mutacallina ee aan wax dambi lahayn ee si xaq darro iyo kibir Muqdisho loogu dilo. Inta aan garanayo ilaa 2,000 iyo 900 qof baa magaalada Muqdisho lagu dilay. Waxaan xusayaa Ilaahay naxariistii jannada siiyay nin loona jiray General Yusuf Talan oo ka mid ahaa jeneraaladii hore ee mutacallimiinta ahaa ee ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed oo isagoo weliba dowladda ay carto la shaqeynaya galab lagu dilay Muqdisho. Ilaa maanta General Yusuf Talan Cabdi Xamiis kama weydiin. Waxa ku xogay in loona jiray General Friendly oo ahaa ciidamadii nabad sugudda ee Soomaaliya, Soomaaliya ninka ahaan jiray hoggaanka CID-da, ninkaasoo ahaa nin khabiira oo nabad sugudda ku caan ahaa Muqdisho si badheera loogu dilay. Ilaa maanta Cabdi Xamiis kama weydiin. Waxa ku xigay oo iyana Muqdisho si axmaqnimo loogu dilay nin kale oo general ahaa oo mutacallin ahaa oo hoggaanka arrimaha dibadda ciidanka Soomaalida oo dhan haysan jiray oo isagoo xildhibaan Axmed lagu dilay oo la oran jiray General Maxamed Maxamuud Xayd. Xayd ilaa maanta waxba lagama hayo warkiisii. Waxaa ka mid ahaa dadka axmaqnimada lagu dilay Ambassador Yusuf Diriri ilaahay u naxariistay oo ahaa safiiradii hore dowladda Soomaaliya arday sababa mar safiir Soomaaliya uu ahaa dowladda Muqdisho xildhibaan ka ahaa. Statementkii laga bixiyay wuxuu ahaa 2 gaadhi oo staffiye baa kala shakiyey. Intaasaa ninkaa laga sheegay odag ah had cad baa madaxtooyada agteeda lagu dilay casar Ramadaan. Ilaa maanta wuu soo socdaa. Waxaynu ognahay ilaahay naxariistii tanaa siiye fanaanada caanka ahayd saadac la warsamay iyana saasoo kale loo dilay. Intaaba waxa ka axmaqsanaa oo ka argagax badnaa dilkii loo geystay kaaligihii maxkamadda sare ee Soomaaliya
oo aan reer Soomaaliyeen oo loon jiray Mursal Umar Mursal inaan ay qol ku wada jireen baa dilay oo axmaqnimo ku dilay dilku wuu dhacaa laakiin wax la yaab leh markii ay saxaafada soo gashay inankii dilka dilay la soo qabal maayo oo waxa uu adeer Xasan Cabdi Khayre ee meel walba laga qayliyay ayaa habeenkii dambe waxa TV-da la soo galiyay ninkii wax dilay oo qol fadhiyo qurux badan fadhiyay isagoo xaragoonaya oo macawis qurux badan iyo garan cad xidhan oo ninkii taliya qaybta banaadir ahaana barbar fadhiyo oo saxaafadda la hadlaya oo leh anigaa dilay helay cafiyo wax ka tirada kuma xidhnayn askari reereeraha kama xigin saxaafaddu inay imika waa geli karaa YouTube-ka inakiina sidii baa lagu sii dayay marka meesha Muqdisho la yidhaah xasuuqa reer Soomaaliyeen ka gaadhay ee ilaa General Cayneel Maxamed Cayneel shaqooley dilkiisii ka soo bilaabmayay ee ilaa iyo haddii la ku rooyay xibta jifiray ragii lagu laayay ay ku jireen ilaahay unbay u tirsan yihiin waxaan u leenahay reer Muqdisho dadka shacabiga ama dadka xukuumadda sheeganaya inaan ka meedkiisa iska soo dira dadkii qoyskiisa ahaa astaane innamada aaxirateen ee xaqdarada ku xidhanina wuxuun bay la mid yihiin inay xaqdarada ku qalateen adduunyadaana nuu gudbinayna magacyadooda iyo faahfaahintooda dadkii Muqdisho inuu rajo ka qabeyna waxaan leeyahay quraanta ku quuso wallahi ninkii tago saasun baa lagu daldali doonaa ama xadhigga moobilka aad ku dabaysataa lagu daldalo ama ka laptopka aad ku jaajargareysataa lagu daldalo Muqdisho daldalaad un baa inoo taala waagii aynu dawladda wada lahayn waxa laynoogu efjiray sabadiido dabin baa ku xulay lagu dili doono tanay istow duugaag waa dili daldalaad aan dawo lahayn ayaan dhawaadna ninkii aan walka ka wada hadlaynay Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa kiina lahaa Soomaaliland weyn la ciitiya sawkiin koobad lama ciitin soomaata ciitintii arkay maysal Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa ruuxa ay baa ciitintii waxaad ciitin karaa sabab ciitii waxaan ku leenahay godobteeda waa ku goognahay dadkana lama wada ciitin karo laakiin adiga taladaadi way la soo gaadhay jiiska shalay la yidhi wax laga ansixiyay Muqdisho ee la yidhi dawladda Turkiga lala galay marka hore heshiiskaas inaga inama qusayo dawladda Turkiga qarniyadii 15aad iyo 14aad inagoon xamriisa qoodinba ayay wada xajoon jirnay Turkigu barbaray seelac iyo heer buu ila joog jirnay wada xajood bayna dhaxmari jiray intan dawladaha casriga ah la sameeyayna way isla qalnaayo daargaysaba safarad baa waa waxa ay xamariyo Turkigu wada galay inaga inama qusayo waxaan soo jeedinayaa shalay madaxweynuhu arrinta uu ka hadlay inaanay ina qusaynin saxba yahay laakiin waxa la madaxweynuhu kuma fila kol hadii labadoodii kale ee la isu keenay geelkiiska waxaan saxiyeen waxaan soo jeedin lahaa inaad labada gole ee wakiilada iyo guurtada Soomaaliland aad ka dalbato fadhi wada jira labada gole baarlamaanka Soomaaliland ay soo saaraan qaraar ay ku cadeynayaan inaan heshiiskaas inaga ina qusaynin waxa la wax inaga galay ma jiraan dawladda xamarna badeena ma iman karto Turkiguna inaga ina ma iman karo qodobkaana intaasan ku dhaafaya qodobka saddexaad aan ka hadlayaa waxa weeye xaaladaha isbedbedelaya ama badle ama hawle ama siyaasad le Soomaaliya iyo Soomaaliya u dhaxaya maanta xaaladu dad meel adag bay maraysaa waxa ay magaalka loo dhaafaa ee hadalka iyo adeel ku rooyahay dowladasiyada loo dhaafaa waxa weeyaan deen gacanta la isula tago waxaan oran lahaa shacabka reer Soomaaliland iyo jamhuuriyadda Soomaaliland baa arintaa weli ka diyaar garoobeen siyaasadu kaftan malay maanta nimankaasi wax dagaal ah oo xaqooda la hadhayaan ma jirto inayna soo weeraraan u baxday deweerkooda waa in loo diyaar garoobaa madaxweynaha waxaan oran lahaa xeerkii ciidanka militariga ee aan waan saxnay uu ku soo gudbayay xeerka hirgali qodobadiisa qodobka kamid ah ee aan ku xasuusinayaana waxa weeye qodob oran ayaa waa in la sameeyaa golihii difaaca qaranka waa in la sameeyaa waa in adduunyada xulufaysi la galaa shacabiga waa in mobilization lagu sameeyaa nimanka waa suran lahaa la diyaar garoobo waxay soomaalidu ku maamadaa ma hadal la siilahdaa
dublamaasiyada waxay u eegtahay oo anaga saacad cid aan ugu muuqata in muqdisho gacanta la isla tagayo waxaan leenahay fadhig la ku qabanayna laga diyaar garoobo qodobka labaad wacyigelinta shacabiga aad iyo aad iyo aad baan u dhalisanahay aniga habeen iyo maalinta caadaha xamar iyo borobagandadooda ay soo gaadhe borobagandadeenu ima soo gaadho waagii dowladan maqaarsaarka ee xamar sabuuta lagu wadwaday raadiyo hargeysa iyo TV-ga waxa ka bixi jiray heeso iyo barnaamijyo jabuuti qaaq iska tagtay barnaamijyo gaar ah oo ay habeenkii iyo casarkii iyo subaxii bixi jiray idaacadda beriga waxa hoggaaminayay wasaaradda ninkii wasiirka ahaa Cali Maxamed oo raacday ilaa jabuuti agteedu mikrofoon ku rakiba sidaa heeso u sii deynayay adduunyaduna imika waa borobagando dagaalka ugu weyn ee lagu jiraa waa dagaalka borobagandada waxaan leeyahay xaggeenni waa laga hurdaa xaggeenni waa laga hurdaa wacyigelinta hal laban laabo goboladii degmooyinka wufuud ha loo diro dadka ha la wacyigeliyo wufuud kale qurbajooga waa in loo diraa iyagana la abaabulaa shacabiga xisbiyada iyo ururada waa in loo yeedhaayo wax la weydiiyaa la isku duuba wacyigelintu way naga liidataa wacyigelintaana waxaan odhan lahaa waa inaynu xaggeenna laban laabnaa.